asalaamu As caleykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulan wacaan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta daawaneysa t vga somali janal kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka yaga caawa oo markii ugu horreysay idinkaga imanaya magaalada boosaaso ciidamada booliiska soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha eeaadan cadde ku qabtay diyaarad sideey raashin dhacay oo ay leedahay ha-adda w f b kaasoo loo waday degmada baar dheere ee gobolka gedo shey baarkii caafimaadka xolaha soomaaliyeed ee muqdisho ayaa dib loo furay shan iyo labaatan sano kadib وحنا حري جمانت سي جرا وقا وصارت ده حنا نضح حولها إيه ما مر كوجب وفتي جرا وسير رؤية سراكيل أيضا أو كتر سن دولة فدرة الكاهي ضل كصوم عليا يو كونفور جلبيت عليا أيام ما تجاري دق مدة تيجلو وجب الكبكال مدعوينها الصومالي احمد محمد محمود سيلانيو أيه اسبتال الكهار جيسا كوبا وضي دادكي كوحيو اللو بيروب دبيلواتيو كدائي مقالة دا inta la ogyahay afar qof ayaa ku dhibantay kow iyo labaatan kalena waa ay ku dhaawacmeen robabkaasi dabaylaha watay qodobada debaddana waxaa ugu waaweyn kooxda kubadda cagta ee ruushka ayaa laga saaray tartanka wadamada yurub oo ka socday dalka faransiiska kadib markii lagu eedeeyey qalalaasa ay geysteen intaasi waa qodobada ugu dooroon warka t v-ga somaali janal